الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، الله تبارك وتعالى وحينا قلنا نعمي أما هو إنسيي نعم أما نعموين أن لا تركوا بكلم وهذا فربضا نعم ظاهرة وباطنة نعموي الموقضاء يقوى قرصون السجوش نعم كافرها بضن وحاقو قالصا أغونا قيمة بضن نعمة الدين تي إسلامي بضن الله تبارك وتعالى أدوم ديس وحاقو نعمة أرما يستري وحبق من أين أرد منين روحي أستيي إيمان هي إسلام مسحة روحي أن لسينين والروح لقديي وحكستو هايستو هي وحكستو يه والروح لقديي وان حالة دي سأدوني واحد دونها نقطة الدنيا رن هديك عن تلوق قليه وقتيه الله تبارك وتعالى هدو دين يا إسلام لماذا كسي يا إيمان صحة حالتك استود الدون ككون وشاهي وحبذني كاما مقنع ربي جينا تبارك وتعالى وحوت المامي ما أنت بوليه ربي تبارك وتعالى أيام دين تينا إذين لما يستغي نعمة دينا كركينا أن كرنا ما يستري إسلام نبضنا أن دين أهان رالي إذن كنقضي إلهي تبارك وتعالى دين تنو رالي كيه ضد كيذنا رالي بكيه وحي خلاف سنة قرم مرسلنا ربي تبارك وتعالى أدون إي آخرتون رالي كما أها عددي سي عقابتي سي عذاب كيسا قدعي هدين ربي جان تبارك وتعالى دين كان ينسي ودين الله تبارك وتعالى وينوغو عدي مصالح دينية ضنهين بشر كي ابن آدم ك كما في الله قرشدي سي قرات كيسو كما في الله قرشدي سي قرات كيسو كما في الله إنو هيرو أما أو قارو محا مصلحة محاسن مفسدة محا يبقى محاسن ديفة إلى الله تبارك وتعالى وحي جيسة يدين تيسة أي روح أطل مانتو حقيبا ليبكو كتشرة حقيسة ديفتو كتشرتا الدون كاقي آخر هذا حقي عباتك أسو قاريسة حقيسة دنتو كو كتشرتا إلى وحي قوت المامة أو رب تبارك وتعالى أضمض أشيق أعديه أضمض إن بدني ما فهمي كران قرشض ودي قرات كودونكم في الله رب جان تبارك وتعالى قرآن كريم كوحو قوت المامة وحولي هاي وحادي عكرت إن الشيء نعبتهين أولا إذن كوك رواية دنتيني مصلحة دينونا كوشرتو waxaa dhici karta inaad shay jeclaataan oo la idinka kari waayo dib iyo sharna idinku jiro waxaa laga dambeeyay Allah tabaaraka wa ta'ala isaga ogsoon idinkuna ma ogidin idinka waxaad garanaysan ba iska yar saalix diiniga danihiina ma taqaanaa الله با دانها إيا مصالح دا قران ميشي كوچير تانا قران سيداز دراده وحو إذن كو حقاي أو إذن كو حنوني أو إذن كو إرشادي ودين تان الله سوده جي تبارك وتعالى روح دين تان قران مرسن أما آن رميسنين أما دقن كيدا كتاقاي ما يقان دنتيسا دنتيسا ما يقان سيداز دراده وحا أوصمين يوه ووحون أما أدون كهلاقي سيا نبكي سكيني أما آخر قبر يوحي كب الله ذا هلاقي سيا نبكي سكيني
diintan ilaahay inoo soo dejiyay wax ka qiimo badan ma haysano. ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmo uu bixiyey tii ugu qaalisanayd buu ina siiyey. nicmo wuxuu ina siiyey inaga xoraysay khuraafaad fara badan iyo waxaan waxba ka jirin iyo awhaam cuquusheenna iyo caqligeenna ka xoraysay. markaad u fiirsato mujtamacaadka iyo dadka aan diinta islaamka rumaysnayn iyo waxa ay ka rumaysan yihiin kownka iyo nolosha iyo madaahirtan kowniga waxay ka rumaysan yihiin markaad aragto, yacni waxa weeyaan ilaahay baad ku mahadinaysaa tabaaraka wa tacaala inuu garaadkaaga iyo garashadaada ka xoreeyey khuraafaadka iyo asaadiirta aan ka jirin. waa diin qalbigaaga oo xarunta jidhka ah ku baraya oo kugu hanuuninaya sidii ay u raaxaysan lahayd, siday u degi lahayd, xubinkaasi uu u nasan lahaa, noloshu farax, farxad iyo wanaag iyo macaan iyo raaxo siday noloshu kuugu noqon lahayd. xaalkaaga adduunya waxuu dooniba ha noqdo, waxaad haysato intuu dooni ha la ekaado, caafimaadka waxaad dooni ka hayso, caruur waxaad dooni ka hayso, adduunye waxaad dooni ka hayso, laakiin noloshani inay kuu macaanaato oo aad degtood xasisho oo aadan wareerin oo aadan waalanin oo isan stress kugu dhicin, diintanuu ku jiraa. rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay nolosha qalbigu waa iimaanka. qalbigu hadduu noolaadana oo iimaanku galo wuxuu bilaabayaa inuu raaxaysto, waxaa ku dhalanaysa inuu nasto, waxaa ku dhalanaysa inuu u dulqaato culaysyo fara badan oo nolosha kaga imaanaya, waxaa imaanaysa inuu xasilo xaaladaha ku haysto oo dhan inuu si fudud uga jawaabi karo, culaysyo fara badan oo ku waajahayana inuu si fudud ula tacaamuli karo. maxaa keenaya? rabbigeen tabaaraka wa tacaala qalbiga waa xarunta jidhka weeye, sida nabigu tilmaamay sal alayhi wasalam, ayadaasi hadday wanaagsanaatana ruuxu waa wanaagsanaanaya, xubinkaasi hadduu hallaabana ruuxu waa hallaabaya. noloshaa ku adkaanaysa, wax daaweyn karana ma jiro. diintani marka xaruntaasay xoogga saaraysaa, oy daahirinaysaa, oy nadiifinaysaa, oy dhaqaysaa, oy hagaajinaysaa, oy dejinaysaa. alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub. waxyigaa rabbi xaggiisa ka yimi tabaaraka wa tacaala haddaad raacdaan lumi maysaan, guuldarro iyo shaqaawana idinku dhici mayso. laakiin markaad ka jeesataan ayaa adduunkana cidhiidhi iyo dhibaato laydin gelin, aakharana ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa tabaaraka wa tacaala iyo cuquubo. diintani waa diin rabbi tabaaraka wa tacaala uu ugu talagalay nolosheenna dhammaanteed inay maamusho oo aan lala wadaagin, wax laga tegayna ma leh, wax yar iyo wax weyn, wax tegay iyo wax joogiya, wax soo socda, wax kastoo ibni aadamku u baahan yahay way ka jawaabtay, bal wax soo socda iyo xaalado imaan doonay xal u haysaa, wax yar iyo wax weyn. maxaa yeelay waxaa soo dejiyey allaha tabaaraka wa tacaala cilmigiisu uu koobay wax walba, wax ka qarsooni aysan jirin, wax imaan doona iyo wax tegay iyo wax joogaba cilmigiisu wuu koobay, allahaasaa jideeyo soo dejiyey, xikmadna ku sifaysanoo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga, allahaasi hadduu soo dejiyey ayada oo soo degtay muddo dheer ka hor ayay ilaa maanta waxay ka jawaabaysaa su'aal kastoo ibni aadamka noloshiisa ku yimaado, waxay xal u haysaa xaaladaha kownku marayo dhammaantii bay xal u haysaa. diinta noocaasuu rabbi noo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, diinta shariicaadkaa leh oo samaawi ah oo maxfuud ah oo la ilaaliyey
oo say u soo degtay aan waxna lagu darin waxna laga goynin oo kawnka ka jirtay male diintaas hadduu ilaahay ku siiyo tabaaraka wa tacaala xataa iska dhaaf adduunyada iyo maxaa inugu habboon iyo sidee habboon iyo sideedani ku jirtaa iska badaaye diintani waxay kaala hadlaysaa oo kuu sheegaysaa xaqaa'iq ibni aadamku uusan gaadhi karayn nolosha maxaa ka dambeeya ruuxan intaad kaxayseen aad godka geliseen ood carada ku rogteen xaaladda meeshaa ka jirta maxay tahay jawaab cad baa lagu siinaya tafaasiil baa lagu siinaya haddii lasoo baxo qubuurta laga soo baxo xaaladaha jira maxay yihiin jawaab baa lagu siinaya aayaha dambe ibni aadamku xaggee buu ku dambayn doonaa khalqigani see kala noqon doonaa jawaabo cadcad iyo xaqaa'iq baa lagaa siinaya xaggee ku taallaa xaggee kalood ka heli kartaa waa ma jirto waa inaad marka wareerto ood waalato oo owhaam iyo asaatiir iyo waxaan waxba ka jirin noloshaada inay saamayso ay qabsato wey markaad ka leexato diinta rabbi tabaaraka wa tacaala ma heli kartaan marka mabda la garab dhigi karo ma la heli karaa diin la mid ah maya mar hadday sidaas tahay ruuxa ilaahay nicmadaa uu siiyey tabaaraka wa tacaala waa inuu si dhab ah u qabsado waa inuu si dhab ah uga run sheego cilmigeeda caqiidadeeda camal falkeeda ku dhaqankeeda waa diin aan ogolayn in nolosha lala wadaago waa diin aan ogolayn xeer jajab in lagu garab wado waa diin aan ogolayn nidaam ibni aadam dejistay ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo nolosha uma ogola iyada waxaan ahayn waxaa yeele rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi dadka qaarna qaadanaya diinkan qaarna ka tegaya adduunka cadaab iyo cuquubo adag bay leeyihiin aakharana cadaab alle tabaaraka wa tacaala bay leeyihiin hawaan iyo liidnaan iyo dullinimo adduun iyo cadaab xanuun badan oo aakharaa u yaalla dadka diinkan qaarna qaadanaya qaarna ka tegaya wuxuu rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala diinta wadagala dhammaantiin dhammaantiin udkhuluu fi silmi kaafa waxaa rabbigeen leeyahay tabaaraka wa tacaala waxaad dhahdaa salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayda dhammaan ilaahay baa iskale lalamana wadaago allah maamulo u taliya sharcigiisaa maamulo u taliya cidina lama wadaagto diin aqbalaysa ma aha nidaam laga soo ergistay yurub ama galbeed ama bari laga soo ergistay in lagu garab wado oo inta la sheegto haddana dasaatiirta iyo andimada la geeyo oo nolosha lagu maamulo ma aqbali karto yaa imaa iyada yaa imaa laa laakiin waxbaa isugu kay qasnaanaya oo tanna waa rumaysnahayo waxbaa ku jira tanina waa wadanayaayoo ka tegi maayo laa waxa soconaya ma ah maxaa yeelay diin kaloo saxa hadday jiri lahay macquul bay ahaan lahay laakiin baatil iyo xaq meel ma wada galaan baatil iyo xaq layskuma wado ismana aqbalayaan diinta rabbigeen ina siiyey tabaaraka wa tacaala walaalayaal wax walbaa ku idil waxay u baahan tahayna ma jiro nidaam galbeed laga keensado laga soo ergisto oo lagu kabkabo ama lagu dhammaystirana uma baahna nidaam bari laga keenayo lagu kabkabo lagu dhammaystirana uma baahna waa diinta ku maamushay oo shuruuc kuu dejisay xataa iskaba dhaafe noloshaada qaybaha ugu basiidsan qaybaha ugu basiidsan xataa musqusha diinta kugu maamushay oo gelitaanka musqusha iyo ka bixitaankeeda iyo xaaje gudashada diinta shuruuc kuu dejisay ku maamusho musqusha dhexdeeda billaahi calaykum ma waxay aqbalaysaa dhaqaalaha iyo dawladda iyo dastuurka iyo shu'uunta mujtamaca iyo calaaqaadka dawliga ah inay tidhaahdo anigu kuma jiree nidaam u dejista laakiin anigu musqusha un baan idinku maamulaya laa
wax la fahmi kara ma aha caqlina ma aha diintan sidaa u wada socoto cibaadaadkeeda mucaamalaadkeeda axkaamteeda shuruucdeeda ictiqaadkeeda iyo camalkeeda wada socota sidaas buuxdaa la rabaa in loo qaato laakiin inaynu qaybta waxoogaa aada isleedahay maalintaa dambaa ku jirtana ka qaadato inta kalena aad tidhaahdo maya maya ilaahay tabaaraka wa tacaala ma aqbalayo islaamnimaduna taas maaha allah tabaaraka wa tacaala walaalayaal diintan u ina siiyey raalli inaan ku noqonno wa daaqa tacma aliimaani man radiya billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula iimaanka dhab ahaan waxaa u dhadhamiyey ruuxa raalli rabbi tabaaraka wa tacaala rabbinimo ugu qanacsanoo raalli ku ah diin ahaanna islaamka ku qanacsan oo raalli ku ah rasuul iyo nebinimona nebi maxamed sallallahu alayhi wasallam rasuulnimo ku qanacsan oo raalli ku ah ruuxaasaa iimaanka iimaanka dhadhankiisa helay islaamnimada saxda ah iyo iimaanka saxda kaawe diintani walaalayaal ilaahay inoogu nimceeyey tabaaraka wa tacaala nicmada weyn in laga run sheego oo siday tahay loo qabsado oo siday tahay loogu dhaqmo oo laga faa'iidaysto oo la barto cilmigeeda la qaato oo camalkeeda la qaato oo dhaqankeeda la qaato oo nolosha dhammaanteed iyadu ay u talisoy maamusho danteenna iyo maslaxadeenna wey danteenna iyo maslaxadeenna wey maalinkan jidkaa laga leexday oo meelo kale wax laga raadsaday oo meelaha wax laga soo uruursaday oo muslimiintu jidka ay ka leexdeen maalinta dulligu u soo hoyday waay maalinta ay jabeen waay maalinta la gumaystay bay ahayd maalinta la farageliyey oo iska dhaaf xataa wax kale maskaxdooda lagu ciyaaray bay ahayd maalinta caskariyan iyo caqliyan iyo dhinac walba lagu soo duulay bay ahayd maalinta karaamadeed iyo cisigeedu uu jabay buu ahaa laakiin intay kitaabkan ka run sheegayso shareecadan ay saa u haysatay caalamkay hogaaminaysay xadaaray ku hogaaminaysay ilbaxnimay ku hogaaminaysay cilmi bay ku hogaaminaysay awood bay ku hogaaminaysay maxaa keenay sirta shareecadan ku jirtaa waxay tahay ciddii ka run sheegta ilaahay inuu cizeeyo tabaaraka wa tacaala ciddii warwareegaysi iyo been kula dhaqantana alla inuu dulleeyo tabaaraka wa tacaala haba sheegto iyada haba sheegto laakiin sheegashay inaan ficimayso allah tabaaraka wa tacaala diinka uu ina siiyey inoogu deeqay kunkiiba hal buu ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala aadam intuu dhalay kunkiiba hal buu ilaahay diinkan siiyey laga soo bilaabo aadam ilaa aadamaha ruuxa ugu dambeeye kownkan ka tegi doona markaad isku darto kunkiiba hal ruux buu ilaahay diintan saxdaa ka siiyey sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh qiyaamada marka la tago ayaa waxaa loo yeedhayaa nebi aadam markaasaa waxaa la yidhi aadamow ibcath bacha annaar caruurtaada intii naarta loogu talagalay soo saar baa la leeyahy markaasuu wuxuu leeyay yaa rabbi min kam rabbi oo inteen soo saaraa markaasa rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala min kulli alfin tiscumi'atin wa tiscun wa tiscuun kunkiiba waxaad ka soo saartaa oo naar galaya sagaal boqol iyo sagaal iyo sagaashan yaa badbaadaya hal ruux hal ruux markaasay asxaabu rasuulillahi sal alay wasalam aada u murgeen oo ooyeen oo ay muxuu ahay culays badan maxaa yeelay su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaaba ee kugu soo dhacaysa kunkiiba hal talow ma halkaasaad noqon doontaa mise sagaal boqol iyo sagaal iyo sagaashanka naarta aaday waxaa kuu soo baxaysa dhanka loo badan yahay dhanka loo batay allah tabaaraka wa tacaala hadduu shaqsigaa badbaaday kaa dhigay sababtaad ku badbaadi lahaydna ku siiyo diin iyo islaamnimo ku siiyey isagoo khalqiga intaa le ka qadiyey miyayna waajibkaaga ahayn inaad ka run sheegto miyayna waajibkaaga ahayn inaad u shukrido rabbi tabaaraka wa tacaala inaad u mahad celiso oo aad nicmada uu ku siiyey si dhab a u qabsato allah tabaaraka wa tacaala waxaa weydiisanaynaa biasmaa'i lxusna wa sifaatihi lcula inuu islaamnimada nagu sugo oo uu nagu dilo
ونقول صلى الله عليه وسلم. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين، اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أستغفر الله من نفس تنازعني كسب الذنوب وتنكي صالح العمل. أستغفر الله من يوم أضيعه ويقضي وهو من عمري ومن أجلي. أستغفر الله من يوم سهوت به عن الصلاة فلم أنهض من الكسل. أستغفر الله من ذنبي ومن زلالي، ما زلت والله من ذنبي على وجلي. أستغفر الله من نفس تنازعني كسب الذنوب وترك صالح العمل. أستغفر الله مما قد أتيت به مرائيا.